sidaas daraaddeed waxaa muhiima inaanan qofna laga ogolaan dhaliil dalka wax lagu duminayo, inaanan ogolaan dhaliil ujeeddo gaar ah leh oo lagu fushanayo dana khaasa, inaanan ogolaan dhaliil la doonayo in lagu dumiyo iftiinka nolosha ee hadda inoo soo ifbaxay. Waxaan leeyahay dadka soomaaliyeed meel walbay joogaan, soomaaliya hore ayay u socotaa, gadaalna u noqon mayso. Waxaan leeyahay dadka soomaaliyeed, haddii aad hore u arki jirteen in la niyad jabo, way dhammaatay waqtigii la niyad jabi jiray. Waxaan leeyahay dadka soomaaliyeed, haddii ay jiri jirtay 27 sano la soo dhaafay in markii usjiijiid yimaado inay madaxdu niyad jabaan, madaxda idin hortaagan ma aha kuwa. Hadday jirto qof soomaaliyeed oo ka walwalsan maalmaha la qeybinaya ama buuq siyaasadeeda dhacaya, sidaas daraaddeed madaxdu qololkeedii ku laabanaysaa, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idinla mari doono ilaa meesha ugu dambaysa aan tegi doono. Soomaaliya waxay ku socotaa meel barwaaqo ah, annagaa u jeednaa oo idiin soo aragnay dhulka barwaaqadan u socona. Iftiin baa ummadda soomaaliyeed u yimid, waxaan rabnaa inaan iftiinkaas la qaadno. Waxaan soo jeedinayaa sidaas daraaddeed fikir xumada in lagu bedelo inaan gacmaha isqabsano, inaan u aragno in nabadda iyo dowladnimadu ay qof kasta ay dani ugu jirto, inaan meel uga soo wada jeesanno shacab iyo dowladba qofka doonaya inuu dumiyo wax yar oo inoo dhismayo, inaan qofkaan dooranno oo madaxda inoo ah oo madaxweynaheenna iyo guddoomiyaheenna ay ugu horeeyaan iyo wasiiradeenna, inaan siino fursad ay dalka wax ugu qabtaan, inaan ku bedelno dhaqankii ahaa anigu haddaanan wax helin dalkaa la duminaya, dalkaa kaa horeeya adiga. Inaan ogaano in qof kasta, xisbi kasta iyo koox kasta ay ka weyihiin jiritaanka calanka nabadda iyo dowladnimada. Sidaas daraaddeed anigoo u mahad celinayaa walaashii Khadiijo iyo dhammaan dadkii waxaan soo abaabay, waxaan idin leeyahay mar walba meel ayay taariikhdu ka bilaabataa. Maantay oo ay tahay 63 guuradii ka soo wareegtay markii calankeenna midnimada loo taagay, cidda doonaysa inay ka mid noqoto taariikhda cusub oo dalkan laga samayn doono, waxaan leeyahay kaalay annaga na soo raab. Waa mahadsantiin.